ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe sar dowladu waxay go'aansatay mustaqbalka ciidanka aad iyo aad waxaan u geysinaba gelinayaa waxaan ku amaanayaa geesinimada go'aanka gaaray waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto waxaan ogahay kii wadaniga oo Soomaaliga oo dareemay oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maaluulka qaraxa iyo shacabkeena ruwaad waxaan aaminsanahay inuu ku haray ciidanka xoogga dowlad Soomaaliya marka waa sarkaal nadiifa oo damiir leh kana damiirka lahayn qabiilku duloday tuuganimadu dulootay nidaamkiisu uusan marnaba hagaageyna inuu baxayaan aaminsanahay inuu ka baxay ciidan si uu u nafsayn badan maxaa yeelay ma ku socon karto ciidanka wuxuu u baahan yahay saal loo dhiso ciidanka wuxuu u baahan yahay xariir loo sameeyo ciidanka wuxuu u baahan yahay rugi loo sameeyo yaa loo sameynayaa haddaba la garan karin waxaa yaa see loogu jaangoynayaa see baa loogu jaangoynayaa qorshe dhaqaale loogu sameynaya qofaa la garanaya taradiisa la aqoon nambarkiisa la garan karin meeshii lagu ogiya aan joogin sida loogu qorsheynayo qorshe loogu sameynaya bal ii sheega ilaahay baa idin ku dhashay saraakiil baanahay bal ku dib u fogan nin walba u dib ufogan ka maqanaya ka joogaba sidaa loogu qorsheynaya war ciidanka wuxuu u baahan yahay qorshe wuxuu u baahan yahay qof go'aan leh oo fuliyaha go'aankaas si ummadda Soomaalida berri ay ugu baxdo dhibta ay ku jirto.